المدى كوباد قرات كلمية قرات محمد وشكشيغا ينو قيمي سودو قرات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم madashay adii maahay waxaan u soo cararay inaan gaabiyo madashii culimada weeye waxaan aad iyo aad ilaahay ugu mahadinayaa oo farxad iyo reynreyn amaanta inuu muqtamarkan inoo qabsoomo cidii ka shaqaysay ansaaru sunna iyo dowladda Soomaaliland iyo dadweynaha reer Geysana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro keligii miyihi haddii saddex meel loo dhigo hoolka meel inaanu jigjiga ka nimid baan u malaynayaa rag badan baa ila socda dad badanna way soo socdaan oon ogahay waxaan u soo soconnay inu nimid culimadeenna qaaliga ah ilaahay ha barakeeyo ha cizeeyo inaanu kelimaadkooga qaadanno ilaahayna waxaan ka baryaynaa kelimaadka aynu odhan doonaan inuu ilaahay kuwii weeleeya naga dhigo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa culimada jazaakum allah khayr ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idin siiyo waxaan leeyahay walaalayaal dadweynaha reer Hargeysa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baa ugu faraxsanahay martigelinta iyo quruxda aad inoo wada samayseen jijiga 160 kilomitir ba Hargeysa u jirtaa xalay goordan baan ka soo baxnay xalayna Hargeysaan u joognay muqtamarka haddaan la qaban lahayn demaanaan imaadneen marka haddaanan martigeliyadii iyo soo dhaweyntii idin kala qayb qaadan de idinka oo hadda laba magaalo oo walaalaynaha isku dhawo isku dhagsan marka waa idinku mahadcelinaya soo dhaweyntaad culimadeena u samayseen idinkana miisaanka xasanaadka Allah idin saaro jazaakumullaah khayran hadal badani ma jiro annaga waa mar waxaan u nimid inaan wax badan dhageysano oo wax badan la noqono oo dalkii la tagno ilaahay idinkiina waxaan ka baryaynaa maalin sidan oo kale iyadana inaan jigjiga iyo deegaankii Soomaalida aad mar noogu timaadaan taana ilaahay baan ka baryaynaa jeneraalkuna u jooga iyadana waan codsan lahayn insha Allah haddii ilaahay idaado waxaan leeyahay un mahadnaq un weeye culimada waan u mahadcelinaynaa dowladdeena Soomaaliland iyo jamhuuriyadda oo inagala fadhiya Sheekh Khaliil iyo afayeenba xaggayga la yiraahdo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo xildhibaanada sharafta leh aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha reer Hargeysa aad baa u mahadsanyihiin salaadiintu aad bay u mahadsanyihiin waxaan leenahay un annagu in badan inaan wax dhageysano oo la noqonaano nimid waa idin mahadcelinayna ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka inuu nabad inooga dhigo inuu dowladdeena Soomaaliland iyo shacabkeegaba ilaahay inoo barakeeyo culimadeena inuu ilaahay inoo barakeeyo annaguna dalkan ka nimid hawlo yar baa ka jiray inuu ilaahay nabadgeliyo nabad ka dhigo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh